madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo oo ay weheliso marwada koowaad ee dalka marwa zeynab abdi macalin oo ka qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha dalka uganda mudane yoweri museveni ayaa soo bandhigay doorka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadanayso xoojinta nabadda iyo horumarinta shucuubta geeska afrika madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda ay u leedahay dalalka gobolku inay xoojiyaan iskaashiga iyo wax wada qabsiga si loo mideeyo dadaalada lagu ciribtirayo saboolnimada iyo xagjirnimada korna loogu qaadayo nolosha shucuubta dalalkan iyo guud ahaan horumarka qaaradda afrika madaxweyne farmaajo ayaa ku bogaadiyey shacabka iyo dowladda uganda horumarka muuqda ee ay ku tilaabsadeen intii uu hogaaminayay madaxweyne yoweri museveni isaga oo u rajeeyey in uu sii ambaqaadi doono qorshayaasha horumarineed ee heer qaran iyo heer qaaradeedba madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa kulan duceedyo la qaatay qaar ka mid ah hogaamiyaasha iyo diblomaasiyiinta kasoo qayb galay xafladda waxa ayna kala hadleen danaha wadajirka ah ee ka dhexeeya dalkeena iyo weliba dalalka kale agaasimaha warfaafinta madaxtooyada oo qayb ka ah wafdiga madaxweynaha ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey socdaalka madaxweynaha ka qaybgalkiisa caleemasaarka iyo sidoo kale kulamo duceedyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo oo ay weheliso marwada koowaad ee dalka marwo zeynab cabdi macalin ayaa ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka iyo dhaarinta madaxweynaha dalkan mudane yoweri museveni oo maanta lagu caleemasaaray magaalada kambala ugu horreynba waxa uu madaxweynaha jamhuuriyaddu soo bandhigay doorka dowladda federaalka ee soomaaliya ay ka qaadanayso horumarinta nabadgelyada ee geeska afrika waxaa sidoo kale madaxweynuhu xusay ahmiyadda weyn ee ay leedahay in madaxda mandaqadu ay iska kaashadaan islamarkaana ay dadaalkooda mideeyaan sidii looga hortegi lahaa musiibooyinka ay ka mid yihiin xagjirnimada aafada saboolnimada islamarkaana loo horumarin lahaa shucuubta qaaradda madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu bogaadiyey shacabka iyo dowladda dalka uganda horumarka ay ka sameeyeen dhinaca dowladnimada waxaa sidoo kale uu uga mahad celiyey soo dhoweyntii diiranayd ee loo muujiyey isaga iyo wafdigii ballaadhnayd ee la socotay madaxweynuhu waxa uu kulamo gaargaar ah la yeeshay qaar ka mid ah madaxweynayaasha dhiggiisa ah ee ay ku kulmeen munaasabadda caleemasaarka gaar ahaan waxay kulmeen madaxweynaha dalka uganda iyo madaxweynaha dalka burundi oo ay ka wada hadleen xidhiirka wanaagsan ee dalalka ka dhexeeya gaar ahaan sidii loo sii horumarin lahaa iskaashiga dhinaca amniga iyo horumarinta amniga iyo dhaqaalaha madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa ku weheliyey ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka wasiirka qorshaynta ee xukuumadda federaalka ee soomaaliya mudane jamaal maxamed xasan iyo danjiraheenna inoo fadhiya dalkan uganda mudane cali maxamed maxamuud wafdiga madaxweynaha ee ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweyne yoweri museveni waxaa ka mid ah wasiirka qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha mudane jamaal maxamed xasan danjiraha soomaaliya ee dalka uganda mudane cali maxamed maxamuud la taliyaasha madaxweynaha iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada qaranka zakariya axmed muuse tv ga shabeelle muqdisho premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaana akaunka ku lahayn bankiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akaunkaaga iyo master kaarkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store-ka